waxaan gaarnay magaalo kasta oo la xoreeyay annaga oo aan sugin ama aanan waqtiga ugu haboon oo ugu degdeg siiyay badan aan ku gaarno taasoo runtii ay tahay inaysa dadku dareemin firaaq mar allaala marka ciidamadu ay qabtaan laakiin dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo adeega bulshadu ay hore ka gaaraan sidaa darteeday tuulo ama magaalada la qabtay oo dowladdu ay ku guuleysatay inay qabato 12 maalmood gudahood hay-adda sodmo ay ku gaartay dadka ay gaartay waxay dhan yihiin 34,300 oo qoys kuwaasoo u dhigmo 205,800 oo ruux hay-addu xaybaha karantoodoo runtii aad iyo aad ay uga shaqeysa waxaa ka mid a meelaha ay nimankaanu ay ka baxayaan ceelasha iyo wax allaala wixii adeeg bulshada oo sii jira waa sii baabi'iyaan ceelashana waa burburiyaan mar allaala markaan tagna wax allaala wixii aan ka qaban karno ama arrimaha biyaha noqoto ama arrimaha caafimaadka noqotana wax aan ka geli karna waa ka galnaa maadaama ay xaaladdu emergency tahay kadibna waxaan u banaynaa wasaaradaha karantood iyo hay-adaha karantoodo ay tahay inay ka shaqeeyaan hay-adda sodma waxay runtii ay ku dadaashay inay ka soo daldasho dhaawacyada dadka rayidka ah ee goobaha dagaalada wax ku gaaraan si loogu dabiibo meelaha caafimaadku ay ka jiraan sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan runtii idin taabto xoogo yaro caqabada ah caqabadaha ugu daran waxay tahay dee dabcan meesha la xoreeyo oo runtii waddooyinka la marayo iyo xaaladda loo marayo ay aada u adag tahay runtii arrimaha logistikada iyo xagga dhaqaalaha runtii ku yar haddii la fiiriyaahay sanduuqii dhaqaalaha oo loogu talagalay arrimaha emergency-gan weli aan mataqaanaa la howlgelinin hay-adaha ka shaqeeya xasilinta oo runtii la rabo in maadaama ay xoolaha la isticmaalay aad u yar yihiin annagana ay nugu yar yihiin dhinaca internationalkana ay ku yar yihiin in la ilaalsho in wax duplicate la sameeyo oo runtii ay tahay in laysla shaqeeyo caqabadaa ka taagan laftikeeda oo ah wada shaqaynta waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa shirkan aada iyo aadka u muhiimka ah waxaan kalantoodan runtii u mahadcelinayaa wasaaradaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedyada oo si dhow noola shaqeeyo aada iyo aada u mahadsantihiin shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah